جمهوريه سومااليلاند مودان موسی بيخي عبدي ayaa maanta kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa waxa uu kula tukaday masaajidka Muuse Jaamac ee Faras magaalada Hargeysa kumanaan ka dadweynaha isaga kula tukaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Jaamac magaalada Hargeysa ayaa waxa tukinayay wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Sheikh Cabdullaahi Axmed markii laga soo baxay salaad Ciid al-Fitriga waxa halkaasii kala hadlay kumanaankii dadka ahaa ee madaxweynaha kula tukaday masaajidka Muuse Jaamac ee Faras magaalada Hargeysa madaxweynaha qaranka Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi asagoo u duceeyay dadweynaha halkaasii kula soo tukaday waxaanu ka baryaynaa inuu naga aqbalo cibaadada bisha Ramadaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dambigeena dhaafo uu ku waalidkeen dhaafo intii dhimatay uu naxariisto inta nool la caafimaad iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku nooleeyo ilaahay inta buugtahay noo caafimaad iyo inta maqanahay noo nabadkeena ilaahay waxaanu ka maqan galay cud iyo cayn iyo colaad ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabad iyo caan iyo barwaaqo ilaahu abaartii waa naga jabisay oo nimcaad na siisay ee nimcaan nusqaan lahayn rool aan from aan dabay lahayn oo darb lahayn oo nu dajiyan ka barinay ducada madiin haddaan nahay Soomaaliland waxay caalamka oo dhan kula noqonaa wanaag iyo nabad wixii dhexdeena khilaafana waxaan ku dhameysanaynaa nabad bini'aadamku meeshu joogaba uu iskhilaafaa wuxuu ku dhameystaa wada hadal iyo nabad dalalka jaarka nabad aan ugu baaqaynaa dunidoonana nabad bayn ku dhaqbaynaa wixii khilaaf naga dhexeeya qaran ahaan ama dowlad ahaan nabad baan ugu baaqaynaa colaad iyo tafaraar midna kuma jiro geygan geeska Afrika maanta colaad waa baahnaa dagaal iyo colaad Soomaali way ka soo daashay Soomaaliland nabad bay ku dhaqantay nabad bay ku dhisantay deel iska nabad ugu dhawaaqaysa gudaheeda nabad ay ku dhameynaysaa wixii khilaaf ee jira ilaahay inaga aqbalo salaada jamaceena jamacuu naxariisaa ka yeelo ummadda islaamka oo dhan waynu ku taalideynaa maalinta ciida ilaahayna dambi dhaafiya maqfuurin weydiinaynaa intaasi kadib madaxweynaha qaranka soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa soo gaadhay aqalka qasriga madaxtooyada ee soomaaliland asagoo halkaasi kula kulmay dadweyne aad u tiro badan kuwaasoo madaxweynaha ka qaadanaya salaan munaasibadda ciidulfitriga awgeed guud ahaanba wadamada islaamka ayaa maanta waxaa laga ciiday munaasibadda ciidulfitriga عبد السمد علي احمد ستار تي في هرقيسه.